dhismayaasha guryaha ilaahay oo ah masaajidadu waa goobaha ugu khayrka badan nebigeenna maxamed calayhi salaatu afdal wasalam in badan kaga hadlay axaadiista ilaahayna qur-aanka kariimka ku sheegay. haddaba masjidka caali mubaarig oo ka mid a masaajidada waaweyn oo ku yaalla magaalada hargeysa gaar ahaan degmada gacanlibaax ee xaafadda daami ayaa dhismihiisu socday muddooyinkii u dambeeyey. haddaba guddida xaafadda iyo kuwa dhismaha masjidka gacanta ku haya odayaasha xaafadda oo warbaahinta kula hadlay masaajidka afkiisa ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka oo meel wanaagsan maraya, waxaanay dhammaantood u duceeyeen ciddii hore uga soo qayb qaatay masaajidku inuu halkaasi soo gaadho. ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay imaamka masjid cali mubaarig sheekh khadar iyo sidoo kale guddoomiye najax oo iyagu ka tirsan guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidka cali mubaarig iyo sidoo kale guddida xaafadda iyo qeybeeda kala duwan ee bulshada. waxayna bulshada islaamka gaar ahaan soomaalida meel walbo ay joogaan ugu baaqeen in ilaahay dartii looga soo qayb qaato dhammaystirka masjidkan. marxaladdu soo bilowday masaajidku waxay ahayd 2005 markay ahayd ayaa masaajidkan aasaaskiisii hore la dhigay. ilaahay subxaanahu watacaala mahadi, haddana dib waxaa loo aasaasay 10 sano kadib in masaajidkii laga dhigo sabad iyo fooq uu gudbo. maanta ololihii aanu galnay iyo yabohii hore aanu galnay wadarkaysaano quruxda ka muuqata iyo qaayaha ka muuqda ilaahay baan subxaanahu watacaala mar walba ugu mahadnaqaynaa. masaajidkii runtii waxaan ilaahay uga ducay, ilaahay subxaanahu watacaala u baraynaa in allaalayntii ka qayb qaadatay in beydkan ilaahay subxaanahu watacaala shilinkooda kula baxay, codkooda siiyey, muruqooda ugu deeqay. dhammaantood waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda ha dhaafo, jannatul firdowsana rabbi subxaanahu watacaala ha geliyo. muhiimadda iyo warbixintu gabagabada waxay tahay in xaalka masaajidka aan ka waranno iyo meeshu marayo, ugana ducayno dadkii khayrka badnaa. waxaa ugu yar qofkii 500 ku darsaday iyo qofkii 10,000 ku darsadayba intaba inaan ilaahay subxaanahu watacaala ugu barino, mar walbana usoo ducayno iyo inaan warbixin ka bixino masaajidkii. hadda ilaahay baa subxaanahu watacaala lagu mahadnaqaa heerka maanta u marayo. waxaana soo gaadhsiiyey bacdallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ee soomaaliyeed markii waxa weeyaan rabadaantii aan u bandhignay, iyadoo marka laba kiliib oo keliya ay marka arkeen dad badanna ay isweydiinayaan war masaajidkii maxaa dhacay, oo waxa weeyaan masaajidkii warkiisii xagu ku dambeeyey. taasaa keentay marka maanta inaan keenno warbixin aan dadkii markaa u gudbinno. waxaa sababay in inta aan maqnaano oo markaa aadna arki weydaan yacnii xaaladihii markaa dhacay cawaaqibta ahayd ka mid tahay allahuma istacaan xanuunkii safmarka ahaa ee caalamka marka waxa weeyaan gebigiisa markaa guud yeelay. taasaa sababtay in maxaa weeye marka aan dib u dhacno. alxamdulilah maanta masaajidku wuxuu marayaa meel fiican, meel fiicanna waa soo gaadhsiiseen. waxaan hore u sheegnay in qiimaha iyo lacagta markaa masaajidku baxaysa markaa qiimeynay ay noqotay 380,000 oo dollar. alxamdulilah dadkii way ka soo jawaabeen, waxay markaa soo dhiibeen oo soo gaadhay masaajidka allahuma istacaan calayhi tuklaan 2,500 oo dollar ayaa soo gaadhay. waxaa markaa xagga ka maqan intii markaa lagu qiimeeyey 2,300,000 oo dollar. waan garan karnaa fadlulinfaaqi cala almasaajid, waan garan karnaa masaajidada iyo guryaha ilaahay oo wax lagu bixiyaa fadliga ay leedahay. wuxuu nebigu ley sa salam qofka adduunyada uga dhisay ilaahay subxaanahu watacaala guri loogu cibaadaysto, yacni markaa gurigaasoo ah yacni aba ahaadaba mid markaa lamida shimbir beed meel ay dhigato kala amba ka yarba, ilaahay wuxuu isagana uga dhisaa guri jannada ayuu dhexdiisa uga dhisaa ilaahay subxaanahu watacaala. hadda waxaa loo baahan yahay in lagu qabto 2,300 ka harsan qaybtii weysada oo baahi weyn masaajidku aad iyo aad ugu qabo, oo ah yacni markaa suuligii suuliyaashii masaajidka iyo qaybtii dambe markaa weysada. ilaahay idinkii subxaanahu watacaala waxaan rajaynayaa sidii caadada inii ahayd dadka markaa khayrka qaba inay ka soo qayb galaan oo ka soo qayb qaataan. marka halkan waxaan u baaqaynaa dadka deeqda bixiya iyo dadka gargaarka iyo xasanaadka u ordaya, maadaama maanta aad aragtaan masaajidkii halkuu marayo, inaad wixii karaankiina qof kasta awoodi karo uu ku soo gargaaro. annagu kulley oday ahaan iyo guddi ahaan waxaan u taaganahay halkan inaan ku gawaabino dadkii horeba daan u gawaabin jirnay ee muslimiinta ahaa in ay masaajidkii halkuu maanta marayo iyo halkii aan ka qaadnay waxa u dhexeeya farq weyn.
إن ما أنت إنت هذي أو شيخه كده وشيء لصور ما يشترى محسنين تي ولا عليه مؤمنين تها إن هري وقريب قاتي مساجسك إنتي أفكر قريب قاتي إنتي أدن قريب قاتي إنتي مالكو ذي مرقود قريب قاتي دمان إلى هاي إن ميسانك حسناتك الله هو صار سبحانه وتعالى إلى هاي ميسانك حسناتك هو صاره إلى هاي ميسانك حسناتك هو صاره الله كسوابيه إلى هاي أجر يحسنات أكسيه إن وحنا آد يا آد وقعد سننا إن صاروا ميستران وحنا إنه إلى هاي قوي ديننا سبحانه وتعالى إن ميسانك حسناتك إن إلى هاي أصاره كوي هروق قيب قتي كوا هذا كقيب قاطنا يبا مسجد كعلى مبارك ومسجد ككوبان هل دباغ أي وحا أفرت تجهي أو مسجد كسيلي سدح كمي دايهين قارب وحاي دسمي الكحيقان إسلامار كان مسجد كوانو لهين باركين وحينا أضياشا يقودي ده قعان تكو هاي سد اسمها مسجد كعلى مبارك بلشاد إسلام كأوغو باقيان إني كقيب قاطان سيدو كالسيدي مسجد كسي باركين لوغو سمين لها مسجد كوحولي هاي أفر وچهدود أفرت وچهدود وچهد وضد أي بنان سد هذا الشهاء كله دسمية الباكحجة، ما داموا دسمية شاسك حجان، وحب بهين مساج وباركن، يو شهد ببهين هاي، وح شهد ومهم سنة مكا وشهد كونفورتا، إنه مكا هاي إنه إنه يبكي ذي هينا، وحيك كعيسى كنت كنا دولار قرعة كدجني دنعك كدجني، كنت كنا دولار كعيا، هنرجعيننا إن أنت أنت هرب ولا قريب قاتينا ولا قريب قاتل صور مستر. أبو قدر عودي بلشتي في هرقيسة.